هذه الدقمة تهابا إن بدنا يلي سخد يعني مارت اللي بعتد ما شان كجر تخلي قبته لكن هذه قدرك إلهي ودمية ولا ما قبكر وحول بقدر إلهي أكور أكوين مركب حرنا سود وهذا أذن كما تتمدن واسكي إمام كوري وأوي مدي مالها أيغو هولا بدنا وكالنت أوي مد لكن ما أنت عليها مارت يقعص بهوشان مثلا وين سود وهم كلنا هاي أدي أدد مارتي وما سنتين إني أودياشي أخياتي ديارسيين هاد حلبانكا نو شيغي هورين وا أوديار سناي ونو دينح كسبة ديلوي ما دوا ديار سناي لك وحمودا إني وحو وحي وحكا قبكا إيهين أخيارتو إن أود كل مرة إن لا دمسير لوبا هاي هاي وحكا سومارتي لو دمسير لهاي وحكا دعاية مشان أودها كل ما هدي لقن تاي هدي لنا الدولة تهبا إن لو دمسيرو si saxana markaas maartay duu ilaahay ilaado looga wada howlgal ayay maartay hawshaas in ku wanaagsan tahay laakiin qadarkii ilaahayna waa wax walba qadarkii ilaahay ka weyn wixii dhici raba cidna ma celi karto si kasoo dadaal la isugu dayo dadaalna intaas oo kama reebaneyn habeen iyo maalin waa la xitaagnay waana la la hadlay laakiin hadalkii waxba uu qabo waayo awoodi iyo qadarkii iyo wixii dhici raba maartay xoog badiye Bisharo, inagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheena. Waxaan ugu bishaareynaynaa in IBS Mobile Banking app lagu soo kordhiyo adeeg cusub. Adeegyada cusub ee aan soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxa uu kuu sahlayaa si fudud oo degdeg ah lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta. International Bank Transfer. Adeeggan waxa uu kuu sahlayaa inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda gaar ahaan kuwa dalka Kenya adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta. Mobile Money Transfer. adeegan waxa uu kuu sahlayaa inaad si toos ah lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, iTel Money, and Telkom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tagin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududeynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. adeeggan waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimo iyo ammaano. Kala soo dag Google Play ama App Store-ka. Ku xirnow IBS Bank.